sida uu daabac jaraa'idka lagu magacaabo yeni zafa ciidamada turkiga ayaa waxay xiradani military ee dawladda turkiga ay ka hirgelisay deegaanka jazeera ee magaalada muqdisho waxa ay ku tababari doontaa ciidamada soomaaliya iyo waliba ciidamo ka socda dalalka afrika oo tababar military ku qaadan doona gudaha dalka soomaaliya madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayyib erdogan iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka turkiga jarnaal hulus akar ayaa la rajaynayaa in ay qayb ay ka noqdaan furitaanka beyskani ciidan oo munaasabad weyn oo furitaan ahi loo samaynayo bisha abriil ee sanadkani dhismaha xaruntan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ku baxday lacag gaaraysa $50 million oo dollarka maraykanka waxayna awood ay u leedahay in markiiba lagu tababaro 500 oo askari xaruntan ayaa xarun ciidan midda ugu weyn ee dowladda turkiga ay ka hirgelisay meel ka baxsan dalkeeda waana xarun loo dhammaystiray wax walba waxayna ka kooban tahay goobo tababar iskuullo qeybo jiifa iyo weliba meelo lagu sameeyo dabriidka iyo weliba goobo caafimaada dalka soomaaliya ayaa waxaa laga curyaamiyey dhanka ciidamada waa midda keentay in dalka soomaaliya uu usoo kabanna muddo ku siman 26 sano dhinaca kale dowladda turkiga ayaa waxay xurguf siyaasadeed kala dhacaysa dalka imaaraadka carabta taasoo soo shaacbaxday markii turkiga ayaa ku dhawaaqday dhismaha xaruntani ee bishii maaj ee sanadkii 2015 hataa beddelkeeda imaaraadka carabta ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay la wareegtay dekedda magaalada berbera oo ay rabto iminkani inay ka samayso beys ciidan dowladda turkiga ayaa waxay noqotay dowladda keliya ee caalamka oo si hagar la'aana taageero ugu muujisay shacabka soomaaliyeed xilliyo adaga waxayna magaalada muqdisho ayaa ka hirgelisay safaaradeedii ugu weyn caalamka bees ciidan oo ah midka ugu weyn caalamka oo dowladda turkiga ay ka hirgelinayso meel ka baxsan dalkeeda waxayna dib u dhis ay ku samaysay wadooyinka caasimadda hirgelinta goobo caafimaad goobo waxbarasho waxayna gudaha soomaaliya si joogto ah duulimaad ugu sameeyaa diyaaradeeda Turkish Airways